Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhuhur wanaagsan ku soo dhawaada dhageystayaal warka dhuhur ee raadiyo kulmiye qodobada maanta ugu waaweyn waxa kamida Guddiga qaabilsan dabagalka cunna qabtaynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea oo la kala diray Soomaaliya oo loo cusboonaysiinayo cunna qabtaynta hubka iyo Eritrea oo laga qaadayo ciidamo military ah oo la sheegay inay af gooyo iyo sorista ku sameeyeen ku dhawaad 300 oo gaari oo xamuura. Golaha shacabka oo meel mariye wax ka bedel lagu sameeyay miisaaniyadda sanadkan dhamaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu dhagax dhig ku sameeyo dib u dhis ka bilaabanaya madaxafka qaranka. Kadib amarkii maamulka gobolka Banaadir ee xilliyada habeenkii waa sidee goobaha lagu caweeyo ee xeebta Liido warbixin ayaan idin kaga heynaa. Cudurka sonkorta oo la sheegay inuu halis badan ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo wacyigelin loo baahan yahay sida looga hortagayo. Askar siyaabo kala duwan saacadihii la soo dhaafay loogu dilay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo wasiiradeeda oo isku diidan hanaanka looga baxayo midowga Yurub. Iyo dambiyada naceebka ee Mareykanka oo kordhay. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkan u qaad. Mar kale dhuhur wanaagsan dhageystayaal intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka dhuhur ee radio kulmiye. Taariikhdu waxay ku beegantahay 14ka bisha 11aad 2018 waana dhuhur Arbaca Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warka soo saaray. Farxiye Xuseen iyo Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya ku soo dhawaada warkii oo dhan. Guddiga qaabilsan dabagalka cunna qabtaynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea ayaa la kala diray iyadoona dhanka kale Soomaaliya loo cusboonaysiinayo cunna qabtaynta hubka dhanka kalena Eritrea ayaa laga qaadayaa. Maxamed Axmed oo warka ila akhrinaya ayaa soo jeedinaya. Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa in ay soo saaraan qaraar lagu cusboonaysiinayo cunna qabtaynta saaran Soomaaliya laguna qaadayo cunna qabtaynta saaran Eritrea oo isugu jirta cunna qabtayn hub duulimaadyo la mamnuucay iyo hanti la fariisiyay taasi oo la saaray sanadkii 2009kii. Qaraarka golaha amaanku waxa uu sidoo kale kala dirayaa guddigii la socodka cunna qabtaynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea ee magaciisu ahaa Monitoring Group, waxaana la aasaasayaa guddi cusub oo qubaraha kaasi oo qaabilsanaan doona cunna qabtaynta Soomaaliya ee la cusboonaysiinayo. Guddigan magaciisu waa Panel of Experts on Somalia. Warbixin lagu daabacay bogga internetka ee golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in cunna qabtaynka qaadista Eritrea ay timid kadib markii isbeddello amni iyo siyaasadeed ay ka soo muuqdeen gobolka tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Siyaas Afwerki ay heshiis kala saxiixdeen 9kii Julaay ee sanadkan taasi oo dhameysay colaad jirtay 20 sano. Warbixintan waxaa lagu sheegay in dowladda Ethiopia ay golaha amaanka ee qaramada midoobay ku riixday inay cunna qabtaynta hubka ka qaadaan dowladda Eritrea. Dowladaha Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti ayaa xogeyaha guud ee golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa ay u direen warqad taariikhdu markii ay ahayd 11kii Julaay ee sanadkan taasi oo ay ugu sheegeen in golaha amaanku uu kala shaqeeyo fududeynta inay heshiis gaaraan dowladaha Djibouti iyo Eritrea iyagoo adeegsanaya hanaan gaar ah oo dhexdhexaadin leh. Golaha amaanka ayaa waxa ay bilo ka doodayeen in cunna qabtaynta hubka laga qaado Eritrea iyaga oo tixgelinayay 4 sano ee la soo dhaafay oo guddiga la socodka cunna qabtaynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea uusan soo bandhigin wax caddayn ah in dowladda Eritrea ay taageerto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sababtii ugu weyneyd ee cunna qabtaynta loo saaray Eritreana waxa ay ahayd taageerada Al-Shabaab. Intaas kadib golaha amaanka ayaa waxa ay Eritrea u sheegeen in cunna qabtaynta laga qaadi doono haddii ay xalliso muranka kala dhexeeya Djibouti. 6 September ayay Djibouti iyo Eritrea ku dhawaaqeen in ay dib u soo celinayaan xiriirkoodii taasi oo keentay in ay shir 3 geesooda Sacuudiga ku yeeshaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynayaasha labada dowladood
17kii September ee sanadkan sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay website-ka golaha amaanka ee qaramada midoobe maadaama aysan jirin wax cadeyn ah in Eritrea ay taageerto al-shabaab waxa sidoo kale xal laga gaaray ururadii ka soo horjeeday dawladda Ethiopia oo dawladda heshiis la gaaray arintaasna waxa uu golaha u cuskanayaa in cunaqabteynta laga qaado Eritrea golaha amaanka ee qaramada midoobe ayaa waxa ay isku raaceen in ay shaqeeyaan guddiga qubarada ee Soomaaliya ilaa iyo 15ka December 2019 iyo in tirada guddigu ay ka yaraato kii la kala diray ee monitoring group oo ka koobnaa 8 xubnood hase ahaatee waxa uu wali muran ka taagan yahay tirada guddigu ay noqonayaan ruushka ayaa waxa uu soo jeediyay in guddigu uu noqdo 5 qabiir laakiin xubnaha kale ee golaha amaanka ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in laga dhigo 6 xubnood waa maasantahay maxamed ciidamada military ah ayaa la sheegay in afgooye ishor istaag ay ku sameeyeen ku dhawaad 300 gawaari oo xamuul sida Cali Ibrahim Abdullah ayaa ka warramay ku dhawaad 300 oo gaadiidka xamuulka ayaa waxay ku xayiran yihiin inta u dhaxeysa deegaanka Carbiska ee duuleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya ayaa la sheegay inay surstaag ay ku sameeyeen gaadiidka xamuulka qaaday raashinka gaadiidkan ayaa waxay ku jahnaayeen gobolada Bay, Bakool iyo Gedo iyagoona goboladaasi geenaya raashin ay wadaan waxaana muddo 6 maalmood ay ku xayiran yihiin deegaanka Carbiska ee duuleedka degmada Afgooye mid ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka isla markaana ku xayiran deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa keen ugu waramay dhibaatooyinka ay la kulmeen dadii way xayiran tahay baabuurkii ilaa ay hadda xayiran oo ilaa iyo 3 gobol raashin ku waday 300 waa ku dhawaa 300 wallahi kullu bunni baabuurtaas ilaa adeesto wax lagu haysto ma sheegi karo ciidamada hor taagan oo dariska dawladda wadata ilaa haddana dawladdu waa loo qeyla dhaamiyay waa la wada hadlay ayagaan jawaab ka sheegana insha Allah maalmood iyo ka badan waligu baabuurta kullu way safiin kii u dambeeyay shalo imaada kii u dambeeyay kii u horeeyayna laba istimaan ka hor dhanka kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gaadiid aad u fara badan ay ku xayiran yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Fataax Haaji Cabdulle oo ah gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa keen u sheegay in ciidamada ay gaadiidka ku dhibaateenayaan inta u dhaxeysa degmooyinka Afgooye iyo Walaween oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose isagoona sheegay in wadooyinkaas la soo dhigay jidgooyin aad u fara badan isla markaana lagu dhibaateenayo gaadiidka sida uu hadalka u dhigay waxa ogtahay in gobolada Koonfureed ee degmada magaalada Muqdisho ay wax ugu soo dagaan isla markaana ay wax ka dhoofsadaan markuu roobka daay maaragtay haddartan wadada dheereed oo la mari lahaa ciidamada ka tirsan maaragtay ku dawladda oo tuuta ciidanka dawladda ku dhisan ayaa wadadaasi goostay waana la mari lahaa gaadiidkii iyo maaragtay darawalladii guud ahaantooduba way ka quusteen maalmihii la soo dhaafay dhana waxay ku xigiray yihiin magaalada Afgooye gaadiidka waxay ka hakadeen maaragtay rag ciidanka ka tirsan iyo kuwa maaragtay hore ciidanka ugu tirsanaa oo isbeheysanaya oo wadada Walaween iyo Afgooye u dhaxeysa maaragtay isbaarooyin soo tubay isla markaana maaragtay gaadiidleyda ku amray lacag maaragtay tiradeedu ay badan tahay oo xataa qaarkood maaragtay badeecada ku raran gaariga ay ka qiimo badan tahay isbaarada laga rabo in ay bixiyaan isla markaana gaadiidleyda hadday isan bixinin darawalada la ciqaabi doono oo la dili doono oo la jirdili doono oo horin ay u dhacday jirdil intaba gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in mushaarkii lagu talagalay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu galayo isla markaana waxa uu tilmaamay inay aad u caraysan yihiin ciidamada isagoona xusay in ciidanka ay sheegeen inay ciqaabayaan shacabka ku safra wadada u dhaxeysa degmooyinka Afgooye iyo Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose sida uu hadalka u dhigay waxay noo sheegeen in maaragtay ciidanku qaarkood aysan mushaar u haynin bay noo sheegeen oo mushaarkii ciidanka maaragtay ay kaambeenna iyo howlo kale ay dawladdu ku garaysay bay noo sheegeen maaragtay mushaarka lahayn maaragtay kaambeenna kala duwan baa lagu galayaa way cadaysiin ciidanka marka xiriir lala sameeyo waxay ku leeyihiin maaragtay annagana shacabkan ciqaabeynaa si shacabku culays u saaro dawladdu
muddooyinkii ugu dambeeyay ee heedmarkii ciidamada la sheegay inay ku labisan yihiin dariiska dawladda ay wadada u galeen dadka shacabka iyo gaadiidka ku safra wadada u dhaxeysa degmooyinka Afgooye ee walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyadoo dhowr jeer uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sheegay inaysan wax ka qaban karin jidgooyinka la soo dhigay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa in uu dhagax dhig ku sameeyo dib u dhis lagu sameeyo madaxafka qaranka Soomaaliya oo lagu dhisayo isxilqaan. Yunis Duran Cali ayaa ka warramaya. Dadkii deegaansanayay muddo 30 sano ku dhow xaruntii madaxafka qaranka ayaa maanta waxa ay banayeen xaruntaasi oo loo balansanaa in ay shacabka banayaan 15 bishan oo biri ku beegan. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa maanta tagay isaga iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxayna mid u kormeereen qaybaha ay ka kooban tahay xarunta madaxafka qaranka. Marka ay soo dhameeyeen kormeerka ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda wuxuuna sheegay in isxilqaan lagu dhisi doono xarunta madaxafka qaranka wuxuuna u mahadceliyay dadkii muddada deegaansanayay xaruntan. Maanta waxaynu taagannahay madaxafka qaranka oo ah goob taariikhi ah lagu keydin jiray lagu xifdin jiray taariikhda ummada Soomaaliyeed. Waxaan horey u jeegnay in goobtan mashruuc isxilqaan haduu ilaa yiraahdo lagu dayactir doono lagu qalabay doono lagu hagaajin doono waxaa loo ballansanaa in ugu dambeyn 15 laga guuro halkan si hawshii isxilqaan iyo dib u dhiskii ugu bilowdo. Waxaan rabaa in aad ugu mahadceliyo shacabiga Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii deganaa qoysaskii deganaa halkan oo runtii wujiyay wadaninimo isxilqaan dowlad jacayl una dhaga nuglaaday awaamirtii dowladda. Waxaa loo qabtay muddo 15 oo birta maantana waxaad noo muuqato in cidna aysan deganeen oo halkan shaqaalihii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ay ka wadaan hawl isxilqaana oo nadaafada. Waxaan markaa si gaar ah ugu mahadcelinaa dhammaan qoysaska halkan deganaa oo muuji xilkasnimo wadaninimo. Sidoo kale wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maadka bishan uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhagax dhigi doono xarunta madaxafka qaranka oo ah xarun lagu keydiyo taariikhda ummada Soomaaliyeed. Waxaa dhigi doona haduu ilaa yiraahdo saad hadda aad u jeedaanba in hawl nadaafad laga bilaabo meeshan muddo fara badan 20 sano wax nadaafad aan laga qabanin. Waxay qaadan doontaa qiyaas 2 week in halkaa lagu nadiifiyo intaas naqshadeyntii hawshii dhamaato. Kadibna waxaan rajeynaynaa dhammaadka bishan haduu ilaa yiraahdo in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhig sameyn doono kadibna hawshii ayaa bilaaban doonto. Waxaan rajeynaynaa bartamaha sanadka soo socda haduu ilaa yiraahdo madaxab sharaf leh oo maarta qalabaysan dayactiran in halkan uu ka soo baxo. Dhinaca kale, shaqaalaha wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay olole nadaafadeed ka bilaabeen xarunta madaxafka qaranka oo ay muddo deegaansanayeen dad rayid ah, waxaana ay noqonaysaa xaruntii labaad ee lagu wado in iska wax u qabso lagu dhiso. Xilibanada golaha shacabka ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay ku noqoshada miisaaniyadda dawladda ee sanadkan sii dhamaanaya 2018. Ku noqoshada miisaaniyadda 2018 waxaa si wadajir ah u soo diyaariyay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka, balse maalin ka hor ayay xilibanada ka yeesheen mid ka mid ah doodihii ugu adkaaya ay yeesheen. Yeeshaan 153 mudan ayaa ogolaaday, 2 xildhibaan ayaa diiday halka ay ka aamuseen 3 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulanka ka hadlay ayaa golayaasha waa golaha shacabka waxa ugu mahadceliyay sida wanaagsan oo ay ansixiyeen lacagta la ansixiyay, ayaana la sheegay in inta ugu badan loogu talagalay ciidamada. Maanta waxaa adduunyada oo dhan laga xusayaa maalinta macaanka. Cudurka sokortana waxaa la sheegay inuu halis badan ku hayo bulshada Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay hannaan cusub oo wacyigelin lagu sameynayo bulshada si looga hortago in cudurku uu ku bato, sida ay sheegayaan dhaqaatiirtu. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Sanad walba marka la gaaro 14 November waxaa dunida oo dhan laga xusaa
maalinta cudurka sokorta adduunka. Cudurka sokorta ayaa waxaa la tilmaamay in Soomaaliya uu ku hayo dhibaato fara badan, iyadoona meelaha la sheegay in cudurkaasi ay la ildaran yihiin bulshada Soomaaliyeed ay tahay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayay 14 November oo ah maalinta cudurka sokorta adduunka oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay taalada darjinka Daasoon ee gobolka Banaadir. Munaasabadan inta ay socotay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cadow oo ka hadlay munaasabad ayaa waxa uu sheegay in cudurka sokorta uu ku hayo dhibaato far badan bulshada Soomaaliyeed, isla markaana loo baahan yahay in laga hortago. Isagoona sheegay in wacyigelin far badan laga siiyo bulshada cudurkaasi. Maanta programkan waxa ugu talagalnay maadaama ay tahay maalin international ah oo looga wada dabaaldegay adduunka oo dhan, ay tahay maalinta lagu calaamadeeyay maalinta sokorta adduunka. Aan ognahay dhibaatooyin badan inay ku hayso dhammaan bulshada oo dhan, ayaa annagana waxa ugu talagalnay maanta maalinteen inaan qayb ka qaadano oo aan dadka ka wacyigelino dhibaatada ay leedahay iyo qaababka lagu xalin karo ay ka mid tahay sportska. Ayadoo arrintaas laga duulayo, ayaa aniga iyo gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir Mr. Wish waxaan go'aansanay programkan inaan qayb qaadano oo dadka aan u sheegno inuu yahay cudurkan cudur fudud oo saaxiib la noqon karo oo daawadiisana ay qayb ka tahay in la caalamiteeyo. Marka xiriirka ciyaaraha fudud iyo gudoomiyaha gobolka dhanka sportska arrintaas aan ka wada wada shaqeynay waana maanta mid aan u joogno. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waxay sheegtay in ciyaaraha ay koob ka yihiin caafimaadka. Maalintan oo ah maalinta sokorowga adduunka ama maalinta macaanka adduunka, Diabetic Day 14 November, waxay noo tahay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo bahda isboortigaba dhammaanteen inaan muujinay isboortiga caafimaadku koob ka yahay. Alxamdulillah, dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allaah uu dal ogolaado. Sanad walba marka la gaaro 14 November waxaa dunida oo dhan laga xusaa cudurka sokorta, kaasoo dhibaato ku hayo dunida oo dhan. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa. Dhowaan ayaa ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu mamnuucay in goobaha lagu caweeyo ay ku yaala xeebta Liido aysan furnaan waxa ka dambeeya 12 habeenimo. Waa sidee haddaba amarkaasi, maxaase ka hirgalay? Cabdullaahi Xuseen Cashuur ayaa warbixintan ku eegaya. Amintu waa 12 habeenimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxa ay wax yar ka harsan tahay 12 habeenimo saq dhexe oo ay ku eeg tahay waqtiga loo ogol yahay inay shaqeeyaan goobaha lagu caweeyo ee xeebta Liido. Waxaynu dabagalaynaa soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta hoteelada ku yaala xeebta Liido. Xarunta shabakada wararka kulmiye ayaynu ka baxnay innagoo ah tiro howlwadeenna KNN ka tirsan. Socdaalkeenna habeenimo waqti badan nagama uusan qaadan. Waxa aynu si fudud ku gaarnay xeebta Liido sida uu qorshaheennuba ahaa. Waxa aynu diiradda saarnay goobaha la sheego inay hoy u yihiin dhaqan xumada Muqdisho. Waxaynu isla garanay inaynu saf u galno gelista mid ka mid ah hoteelada halkaasi ku yaala. Baaritaan kadib, waxaana loo ogolaaday halka lagu soo dhaweynayo dadka hoteelkii galaya, iyada oo ay noo suura gashay inaynu gudaha la galno aaladeenna codoobista si qarsoodi ah. Waxaa halkaasi fadhiyay wiil iyo gabar dhalinyaro ah. Waxay inoo sheegeen inaynu bixino lacag dhan $15 oo ah furaha lagu galo gudaha hoteelka. Waxaan dhagaheena soo gaaraya dhawaq muusig aan loo aaba yeelin. Bixinteena lacagtaas kadib ayaana loo jaray warqad ogolaanshiya ah. Waxay indhaheennu qabanayeen saf dheer oo ay ku jiraan dad u badnaa dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxa ay ugu yaraan 2 qofba isla isticmaalayaan hal shiishad. Waxaa dhex wareegaya dhalinyaro u badan hablo oo la gaaf wareegaya dabkii lagu shidi lahaa shiishadda, iyo hadba qofka waxa uu ka dalbado ayay si degdeg ah ugu keenaan. Wali si fiican uma sii gaarin hoolka ay muusiku ay naga soo gaarayso. Waxaa noo dhawaaqday gabadh aan ku qiyaasnay da'aadda 19 jir.
waxa ayna cod hoose inagu weydiisatay inaynu ka bixinno lacagta ay ku gali lahayd gudaha hoolka iyo waxa ay ku dalban lahayd badeecadaha balwadda taalla halkaasi. Innaga oo aan garan halka aynu hoosha ka bilaabi lahayn ayaa dhanka kale waxaa inooga yeertay gabar qudheedu aad u daayar, waxaa ku yar guud ahaan gabdhaha halkaas jooga asturnaanta. Waxa ay inoo sheegtay inay soo dhaweynteenna ku qoran tahay, waxa ayna durbadiiba la soo booday halkan fariista: imise shiishad ayaan idiin keennaa iyo maxaa ku soo daraa oo aad isticmaalaysaan, iyada oona naga qaaday warqaddii naloo soo siiyey ogolaanshiyaha gudaha. Innaga oo is-eegeenna ayaa mar kale waxay inoo sheegtay inaynu gudaha u sii gudbi karno. Halka aynu taagannahay waa goob mugdi ah, hool dhowr tallaaba inoo jira oo isna mugdi ah ayay naga soo gaarayaan codadka dhaadheer ee muusiga ama heesaha habeenka lagu dheelayo. Hoolka xaggiisa ayaynu u jalleecnay si aan naloo dareemin waxa aynu isla garanay inaan la jaanqaadno jawiga koobta uu qoobka ciyaarku ka socdo. Waxa inoo muuqda dhammaan waa dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba leh, labalaba ayay isugu ciyaarayaan. Dhididka iyo hawada kulul ee ka dhalatay ciriiriga ayaa durbadiiba waxa aynu la kulannay gabar uu naqasku ku xirmay qoobka ciyaarkii ayaanan loo hakin xaaladda gabadhaasi. Keliya dibadda ayay u saareen saaxiibo ay wada socdeen gabadha naqasku uu ku xirmay. Waqtiga ayaa ah mid isa sii daba guraya, heesba heesta ay dalbadaan tirada ugu badan ee dadka hoolka jooga ayaa la ciyaarayaa. Qanacsanaan ayaan jirin marka lagu ciyaarayo heesaha Soomaaliga ah ee aan muusiga dheer ama lagu qoob ciyaari karin la shido. Taas beddelkeeda marka la maqlo heesaha sawaaxiliga ama kuwa kale ee Mareykanku u badan yahay, waxaa dhammaan istaaga dadka oo qoobka ciyaar qaylo dhaan lagu daray isdaba dhiga. Waxaynu adkeysan kari weynay kulaylka iyo dhawaqa dheer ee heesaha oo ay u sii dheer tahay ciriiri. Waxaynu isku daynay inaynu u gudubno qol kale oo ka xiga dhanka xeebta, waxaa xiran ilbaabka laga galo. Waxaana naloo sheegay in ay tahay qaybta VIP-ga oo ay geli karaan keliya lamaanaha ama wiilka iyo gabadha isla socda. Intaas kadib, kooxdeena KNN waxa aynu fariisanay goob iftiinku ku yaryahay si aan u xoraansano hadba halka aynu aragno in ay inoo fursad roon tahay xukilisteeda gudaha hoteelka, iyo in aan nagala dareemin ujeeddadeena saxda ah ee ah soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta hoteelada ku yaala xeebta Liido ee la sheego inay hoy u yihiin dhaqan xumada ka jirta gobolka Banaadir. Markii la gaaray waqtiga 12:00 habeennimo oo ay weheliso qadar 30 daqiiqo ah, waxaa la damiyey dhammaan samicadihii daarnaa. Dadkuna waxaa lagu wargeliyey in waqtigu uu dhammaaday, booliiskuna ay gudaha u soo galayaan haddii dadku ay sii joogaan. Wadada ayaa sidoo kale kula kulanay ciidamo booliis ah oo bajaajta weydiinaya halka ay ka socdaan iyo sababta xilligaas ay u socdaan. Sidoo kale saldhigga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waqtiyada subaxii ayaa lagu arkaa bajaaj la sheegay in habeenkii lagu qabto amin la mamnuucay socdaalka. Horey ayay culimada Soomaaliyeed waxay kaga digeen dhaqan xumada taalla hoteelada iyo maqaaxiyaha ku yaala xeebta Liido. Maamulka gobolka Banaadir ayaa baaqa culimada kadib xaw amar soo saaray uu ku sheegay in wixii ka dambeeya 12 habeennimo aysan shaqayn karin hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala xeebta Liido. Dadkuse waxay isweydiinayaan su'aasha ah, maamulka gobolka Banaadir miyuu ogolaaday in dhaqan xumadu ay socdaan wixii ka horreeya 12 habeennimo? Warka duhur ee radio kulmiya ayaad dhageysanaysaan. Markana askar ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu dilay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta u ah gobolka Bari. Wariyaha idaacadda kulmiya Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan. Wararka KNN ay ka helayso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada Puntland uu dil u geystay askari kale oo ka tirsan
isla ciidamada Puntland. Dilka askariga ayaa yimid kadib markii uu muran dheer soo kala dhex galay askariga dilka geystay iyo kan dilka loo geystay kadibna uu rasaas ku furay taasoo uu la geeriyooday. Daqiiqado kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamada amniga Puntland waxayna goobta ka qaadeen meedka askariga. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday isla xilligii uu dilka dhacay. Sidoo kale habeenimadii xalay ahayd isla magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada badda ee Puntland oo loo yaqaano PMPF, waxaana la sheegay in lagu dhex dilay goob makhaayad ahayd fiidnimadii hore. Dilkana waxaa geystay sida goobjoogyaal ay noo sheegeen nin askari ahaa. Saraakiisha amniga Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay dilka. Maahan markii ugu horeysay oo dilal noocan oo kale ay ka dhacaan magaalada Boosaaso ee caasimadda waa gobolka Bari. Marka duhur ee idaacadda kulmiye ayaa dhegaysanaysaan dhegaystayaal akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Duulimaad raaxa leh, degdegsiimay ammaano, Air Djibouti u doono. Dambiyada nacaybka ku saleysan ee ka dhaca waddanka Mareykanka ayaa lagu soo warramayaa inay tiradoodu aad u badatay. Dambiyaduna waxa ay kor u kaceen 117 marka loo eego sanadkii hore ee 2017. Waxa ay sheegeen laamaha ammaanka ee waddanka Mareykanku in 2017 dambiyada nacaybku gaareen 7,775 halka 2016 ay ahaayeen 6,221. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkani duhurnimo cidda uu seego raadiyo kulmiye dhowdnaad ay ka heli kartaa nabadgelyo.